بسم الله الرحمن الرحيم لما رديت شرفت بدن كسو دواده 10 دين امتحانها اي كو سابسنا بروجكت ريسك مانجمنت marka 10 دين hore waxaan ka soo hadalnay risk management technique 1 marka way nagin in qofka manager-ka wuxuu u baahan yahay technique uu ku ogaan karo risk ma jiraa mise ma jiro marka way nagin in qaybteena waxaan ku qaadanayna 12 technique oo qualitative qaybaha dadban waxaan ku qaadanayna techniques badan oo badan quantitative way hadaba ma waxaan qaadanayna technique la hadba qaadanayna technique la had wax loo yaqaan waa delphi method barayna delphi method hadaba delphi method ka balan muddo 2 daqiiqo introduction wanaagsan inuu ka qaadano waa maxay delphi method delphi method waxa la sameeyay 1950 marka waa method isku ugu horeeyay ee lagu ogaanayo riskiga aanta waa method isku ugu wanaagsan ee lagu ogaan karo aanta waxa dhacaya ama de khatarta ama de riskiga ama problem ka dhici kara marka waxa la develop gareeyay 1950s ka la develop gareeyay marka method kan wuxuu noqonayaa meter kuma noqonayaa dadka expertise ka ay khubarada ayaad ka qaadaysa een xogtaad ka ururinaysa sabab xogta ugu ururinaysa su'aalaha diyaarinaysa taa su'aaliba aad u qaybinaysa waxaad leedahay qofka su'aaliha ka jawaabo tabadna qofka su'aaliba ka jawaabaya magaciisina waa laga jaraya naanta qofka magaciisa waa la qarinaya waxa laga yaabaa marka waxaan soo wareysanay 10 experts ama waxaan soo wareysanay 15 experts marka mid kasta wuxuu ina siinayaa dad maxay draft gaara ayna siinayaa marka waxaan ka qaadaynaa marka dhamaan qof kasta fikradiisa ay soo ururinayna oo dad su'aali baan weydiinaynaa waxa la neebay waxa ka soo hadasha mashruuca for example malabka oo kale problemka ka hor iman kara time ka problemka cost ka problemka quality ga dadka qofku wuxuu soo qoraya dad taraf dhamaystiray buu soo qoraya magaciisna marka waxaan u qarinaynaa dhamaan tarafyada dhamaan soo ururinayna naanta dhamaan answers ka dhan ay soo ururinaynaa kadib marka waxaan akhriyeynaa oo qofka kowaad fikradiisa baa la akhriyay qofka labaad fikradiisa baa la akhriyay qofka saddexaad fikradiisa baa la akhriyay kadib markaa waxa weeye wax leeyahay fikrada ugu wanaagsan baa leeyahay fikradaas markaa asaas lagu qaadanaya waxba laga bedelaya oo ka markaa muhiimada ugu weyn ee midalka loo adeegsanayo waxa weeye qofka in la qariyo identity-giisa waayo waxa laga yaabaa dadku inay kala sareeyaan oo mid kale dadkan khubarada hadda soo heer gareysay waxa laga yaabaa qaar inay magac weyn leeyihiin qaarna in xog loo aqoonin markaa kuwan magac weyn waxa laga yaabaa inay saameeyaan dadka kale ama in la raad hebel baa saayiriya sidaa ku qaata odeen aan jeebel kan labidayo inuu fikrad badan hayo laakiin ma kama eegayno dadka ma eegayno just wax ma eegayno information ka bixinaya ama de maxay answer ka ma de jawaabay bixinaya laakiin qofka haba yaraatay magaciisa ma garanayno magaciisana waa la qarinaya oo magaciisa wax laga dhigayaa sirid baa laga dhigayaa way hadaba delf meter ka badanka waxa loo adeegsadaa marka dadka khubarada aan meel isku keen karin imka dadka khubarada hayd meel isku ma keen kartid marka delf meter baa adeegsanaysa qof kasta meeshiisa ugu diraysa su'aalaha kadibna uu ka soo jawaabaya kadibna waxa la soo ururinaya marka een kadibna de answer iska wadaa la soo ururinaya sidoo kale delphi meter-ka waxa loo adeegsan karaa isla shirkada dadka ka shaqeeya oo mid kale shirkada waxay u qaybsantaa dad xagga sare oo auditor manager-iisa shaqaale hoose marka dhamaantood su'aalaha la weydiinayo dadka qof kasta waxa la qarinaya marka een identity-giisa la qarinaya hadhow waxa la leeyahay marka fikradii baa leeyahay waxa la leeyahay fikradaas aad jirtaa kaasa jira kaasa jira kaasa jira hadhow marka mid baa loo codeynaya lamana garanayo marka qofka fikrada dhiibay waayo qofka xagga sare jooga waxa laga yaabaa inuu ka weydbato ama ka culaysbato qofka xagga hoose jooga oo fikradiisa la qaato isagoo qofka xagga hoose jooga laga yaabaa fikradiisu inay ka saxsan tahay ka xagga sare jooga marka delphi meter-ka interaction kiisa waka bal inuu ku soo dhawaano marka delphi meter-ka een slides-ka ku soo dhawaano oo aynu sheegno waa maxay delphi meter-ku shanti qaybodna aynu marino ay kala aha description-ka ee kala aha xilliga applicable noqonaysa ee kala aha input-ka output-ka ee aha steps-ka ugu dambeynta inaan ku soo xidhno marka deliverability-ga way yahay delphi method the delphi method was developed by the ren corporation in the 1950s marka qolada ren loo yaqaano ayaa dad develop gareeyay ama soo saaray delphi method ka soo saaray way yahay hadaba maxaa loogu talagalay marka delphi meter delphi meter technique is a quick way to reach a consensus for any decision making hadda doonaysaa decision inaad gaadho degdeg ah waa ardaysan kartaa delphi meter ka waya just su'aalo baad diyaarinaysaa dad waxaad u qaybinaysaa dadka khubarada hawada u qaybinaysaa marka waa quick why in this method all the feedbacks from the different experts are collected anonymously by the moderator marka qofkan moderator-ka ee dhexdhexaadinaya ayaa dhamaan ururinaya fikrada kala duwan ee expertise-ka waxaanu qarinayaa qof kasto expertise magaciisa uu qarinayaa iyo identity-giisa delphi meter considers the identity of the individual is participating maanta qofka waa la qarinayaa marka sababta qofka loo qarinayana waa inaga sheegnay waa dadku inay isku weydiin noqdaan naanta dadku day inaanay kala sarreynin oo naanta aanu eegna just fikradu ma eegayna laakiin eegi bayna qofka eegi mayno oran mayna hebel baa saayidi ama dehebel baa saayidi just waxa maan inagu raacayna fikradda ayuu maan raacayna way
هذا بحل ما قبل كبر نخنس. This technique is recommended when the project expertise cannot coordinate their schedule or when geographical distances separate them. وأنا أقول روش أقول أنا اللي بيصير كم بدنا كواحد لذيك سنة. مركب خبرة عن المال سو كين كريم. أما خبرة مثلاً time code وأنا سو مين نقول كريم. ومدوع هلالي مثلاً صبح هلالي بدنا هبين كوه هلالي بدنا كلا كلا كده مو هلالي. مركب مركب يا تدمن سو كين كريم تدري كي expertise كها. مركب واحد لذيك سنة ساتشاس إن كويش نسكي ديارسو أو قيبسو كده بسوي شوية باي سمايان شوية باي سوي عليان. جوابها نقف كان مديري تلك من تيسك قرية الحاجنية قف كاس وحوي وين جوابه ده كابو ونعم قف كاس جواب تيسين تساق هذا وين مجيء سنك شراه the delphi technique is also appropriate when bringing expertise together to the common venue may generate excess friction sometimes واحد يعك هذا ك expertise كهذا مارس هو كنتو خلاف بدن بعبور مية أما وحوي واسمع نافيا وتلهي بلو محل قطع يهبلو محل قطع وحلاقة ماشي من ده ضاد يده الدين هيك بنعمله لكن كل موقف في أي حال قف كسبوا بدر يسقف كتر رأيي جسم مسؤولي بنية هذا قف في كل رأيي جسم أركي معيو استوى قف صدوا أركو أيوم بدر مسؤولي بنية مركب أنا كواحد قبل كبل طحي مركب دور سينا شباب دك دك جادو مركب إكس برتيس كأنا دميل سو كيري كريم يا هو إكس برتيس كأنا دميل كل شمس هاي أي نقطة أي تدري فكرة نقطة واحد اللي سكرتها معي دلت ميسر بلد اللي سكرتها هذا بقى إمبوت كي أوت بكون حنا قنايا إمبوت كدلت ميسر كا يا أوت بكون حنا قنايا تإمبوتس For a Delphi technique, are a questions or a questionnaire. Input ku noqono ya question ama su'aalo sax ah in la diyaariyo ama questionnaire sax ah in la diyaariyo oo ku saabsan problem. Naam qofka waxa loo dirayaa inuu su'aalo sax ah oo su'aalo problem ki taabanaya ama project gida taabanaya xagii time ka xagii cost ka xagii performance ka xagii quality ga naam ti su'aalada dhan kasta la xiriira ayaa qofka loo dirayaa. Su'aalaha marka qofka ka soo jawaabaya oo dhaha dhawdi soo ay jawaab ka soo bixinaya. Marka output ki muxuu noqonayaa dawa jawaabihi. Ee input ki waxa weeye questions ki output كنوع من القرآن يعني the answer is كي أي output the output of the Delphi technique are a set of modified responses to the questionnaire is a detailed answers about the questions of the risk area. مركّع output كي هو response كي أبو جوابي يبيحين مركّع جوابي يكون صعب سنة سؤاله لويدي سؤاله إنه مركّع واحد كوب سنة يعني إنه الشجار بري risk وكتير يوردم ومثلاً مشروع أي واحد هذا مشروع أي واحد شكتها risk كوي ما كره time كيسة risk كوي ما كره quality كيسة risk كوي ما كره price كا input price كا output price كا raw material كا مركّع دمّان مشروع أي واحد ورئيسنا سادة كومبينتيس كيسة طن risk كذا كوي ما كره يات كورئيسنا سادة مركّع جواب هاي بحيان وحنا قنّي هذا output كي من قنّي سؤاله اللي وديني أنا واحد قنّي يان input كي قنّي okay استبس كاتب الرأي من قنّي مثلاً استبرو بحنا ما يصير استبس in applying the technique technique ma kana apply karaan ina maxay istaba baahanay number 1 choose the expertise to participate way ina dadka khubarada doorata sida ugu dambeysa qofkan khabiir ka doorana sida criteria ay dooranaysa waxaan qofku uu khibrad badan u leeyahay inuu experience badan u leeyahay inuu in badan ka soo shaqeeyay ama field work in for example qofku educational background ama solid theoretical background inuu leeyahay way marka way ina jeegta qofka ku haboon There should be a variety of knowledgeable people in different areas. But if you get that kind of talk, you're not aware of what they're doing. Or if you have a time, you have a time, you have a time, you have a accountant, you have a time, you have a time, you have a time, you have a qof qof quality ka qof badan marka waa inaad soo ururisaa dad different specialization ama ama different knowledge dad wata oo qofba waxa weeye deemeel ku awood badan yahay waaye Step talabat through a questionnaire or email obtain information of any premises or from all participants. Why not the questionnaire? Why not the arisa? Questionnaire also only said the hooked. Now they want to say the arisa, yeah, they can look at it. Or then I'm saying that the arisa or the questions in the arisa to where of the data. The talk of chemical is to allow you to avoid the information about the donor to be. Can you ever come has some NSA summarize the results? And distribute them to the participants along with every new questions. Kadib marka risalka ay soo gudbiyeen baad samaraas garanaysa oo waad habeynaysa. Ha, kadib marka qof kasta fikirkiisa waad qaybinaysa. Waana aad qofka inta magaciisa jirto ayaa midna 15 qof baa soo urursay, 15 qof, 15 qof qof kasta jawaabtu soo bixiyay waad soo samaraas garanaysa meel baad soo geynaysa kadib waad qaybinaysa. Si discussion dib looga galo. Marka la qaybiyo maxaa la galayaa? Mar labaad oo discussion la galayaa dib baa looga doodayaa. ona aad qofku fikraddiisa iyo waxa ku soo noqonaysa iyo waxa ku soo noqonaysa sagaalkii kale ee expert fikraddi ay bixiyeen naad qofku markaa hal fikrad uu bixiyay markaa dibna waxa loo keenayaa toban fikradood dadka qofku markaa dee fikraddu dhamaaday dib u akhriyaa
تتنادى مرك مرة لواط بدل تشوه بصوب حنايا كده مرك محل صمينا يا سمرايس أجيب تتنادى تشوه بيه فكرة دي مرك لواط صوب حي يا ده ندي بلو سمرايس كرنايا ساس مرك الغوضة يا هدي الأوبا هذا مرك مرة لواط تنا إندي لوض رو تشوه بيه صوب حي ولا صمينا مرك ساس الغوضة يا كل مرك مرك لصوص هذا تشوه بيه تشوه بيه تلا صوص سمرايس كرنايا أوان طرف لقى صور دكوا يا طرف كده لقى قيبينا يا إكسبرتيسكي هذا اللي ورانا يا بس أنا كورما هذا مركز سوكو من جريان أي هذا نوع ضرف لقدر يدي بعدين اللي يقول عليه إلا مركز اللي جاري يدي فاينل استبسكا ربيت استفور استريبيوت فاينل لسه تدو ألبرت سيبل مركز أساسا اللي هو ضيع إلا أنت لما نسوا مركز هذا مركز الأساس عارف فاينل ضرف كا صار لقى بيني يعني من برت سيبل كيونه لقى بيني مركز هذا إكسبرت وقى استبسكا وقى وين هذا إكسبرت إذا كي إكسبرت كا وين أدي أرسو سؤالي وين أدي أرسو سؤال الصح أوريل فين وين أدي أرسو سؤالي وين أدو كود بيسات إذا كي إكسبرتسكا ها مركز كسر شو أبغى إذا كي إكسبرتسكا وين أدي بسمارايس كريسو مركز الله سمارايس كريه هذا وين أدي بلو وداك أدلو وداك إذا كي إكسبرتسكا ها أدي برتسيبك كها هذا وين أدي بسوق من جريان هذا لما مركز هذا ندي بسوق جريان هذا لما لواط ما هذا لواط هذا ندي بلو قدريه أنت الله سمارايس كريه مركز ساس على قوضي إلا أنت اللي جاريو فاينل طرف كي إلا أنت اللي جاريو ساس على قوضي واي ان واحد يجينا مركز الليبرتيكا ذا تكنيك جنريتس ريليتيف ريليبل داتا بيكوز مالتيبل اكسبرتس سبجكت ذا انفورميشن تو ات ليست 3 ايتريشن اوف ذا ريفيوز وحي راهن مثل كل ريليبل وي او ريليتيف لو ريليبل عبد مثل حن ماها ومثل ادي ادو نكسن وي واي سببته هو ما هي ده واحد لو ورثني دد اكسبرتس لو ورثني ددك اكسبرتس كان ده مركريته ورثن ما ان انت سو جيرمين كو ايرينينا ات مينز وي ايتريشن بروسس oo marka kowaad markii qofku jawaab bixiyo jawaabiyo dhan meel isugu yeeleen hadana mar labaad baad la weydiinayaa oo oranayaa balin kara ka waran mar saddexaad baa oranayaa balin kara ka waran mar afraad mar shanaad ila inta aanu gaarin maxay final draft ka inta aanu gaarin sida ugu wuxuu ku siinayaa qualitative analysis ama wuxuu ku siinayaa good qualitative analysis ayuu ku siinayaa marka saasayn ku soo gabagabeynayna waxa ugu dambeeya marka samarigi saasayn ku soo gabagabeynay marka delph meterki hadii aan soo qabo marka delph meterka during 1 minutes ama during 2 minutes oo ku soo qabo دلف تكنيكس كا دلف تكنيكس كوا حوي وكل جور ريل هذاك سدو وحنا ديفلوجري ران وحنا ديف وحنا ديفلوجري 1950s اير ديفلوجري بدل كدلف متر كوا حنا هذاك سلام مركان اكسبرتس كاس كمان انا ممكن كريم نعم تو حاطك دك خبرة هاد مركل يتين تصور قصة او مركل يتين تايم كل يتين تصور قصة ما هو ذيك التين اما واحد كبقى يسلام مركان اكسبرتس كاس كمان كانتو اني اتكاتين ادي انفورميشن هشو يجو ايدي بمرمان marka soo qalo maxaa sameeyay saad waxa diyaarinaysa su'aalo badan baad diyaarinaysa oo ku saabsan projectiska dhamaan communities-kii soo dhan waad u direysa markay ka soo jawaabeen jawaabahoodi waad ururinaysa hal summarization baad sameeyaysa summarization kiba dib hadana ayay ugu direysa oo dadka barka warama dhamaan ideas-ka waa kuwa dadka qofka waxa loo dirayaa ideas-kiisa iyo dhamaan ideas-kii dadka kala dhan ayaa loo dirayaa kadibna marka la soo kooban gareeyo marnaba hadduu loo baahdo dib loo celinayo hadana way soo celinayaan hadana mar saddexaad loo baahdo dib loo celinayo marka saasaa loogu wadayaa in lagu celceliyo ilaa iyo laga gaariyo the final draft laga gaariyo marka waxa ay raahan wuxuu ku siinayaa reliable information ama relative information buu ku siinayaa maadaama dadka experts ka inta soo jeer la wareysanayo ama su'aashi lagu celinayo saddex afar jeer lagu celinayo ee halkaan markii reeto laga wareysan laha saddex afar jeer ma su'aashi laftirkeeda lagu celinayo marka qofka marka dhow jeedo su'aashi la weydiiyo oo markasta information dheeraad la siiyo waxa laga yaabaa qofka uu ka eego deemeer kale duwan inuu ka eego marka halkaas aan ku soo gabagabeynayna technique-keena lixaad ee hadalf method intaan ku kulmi doono casharkan casharka xiga aad iyo aad ayaan salaamantihiin dhamaantiin.